ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble wafdi dheer uu hogaaminayaa maanta waxay gaareen magaalada Mombasa ee dalka Kenya halkaas oo xilli ku sugan yahay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta si diiran ayaana loogu soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha. ra-iisul wasaare Rooble iyo Kenyatta ayaana yeelan doona wada hadallo dhinacyo badan taabanaya xilli dib loo furay safaaradihii labada dal isla markaasna uu soo hagaagayo xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya oo muddo 2 sano ah mid xumaaday. socdaalkan ayaana imid kadib casuumaad rasmi ah oo ra-iisul wasaare Rooble ka helay madaxweynaha Kenya taas oo ay dhowaan soo gaarsiisay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyadoo magaalada Muqdisho 2 maalmood ku sugnayd. safarka Rooble ayaa sidoo kale banaanka u soo saaray arrin xasaasi ah oo qarsooneed oo ku aadan dhinaca duulimaadka gaar ahaana safarada madaxda dalka. afhayeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada sidaa awgeedna uu maanta ra-iisul wasaare Rooble duulimaadkiisu yahay som 2 taasoo ka dhigan in xitaa duulimaadada kale ee caalamka ah ay la socdaan in duulimaadkaasi uu la socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. sidoo kalena wuxuu tilmaamay in adduunka marka la eego duulimaadada madaxweynayaasha ay qaataan 001 oo ah eber 1 ra-iisul wasaarayaashana ay qaataan lambarka ah eber 2 balse duulimaadka maanta ra-iisul wasaaraha lambarkiisa uu yahay eber 1 ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya isaga iyo madaxweynaha muddaxileedkooda uu kasii dhamaanayo ee Farmaajo. si kastaba villa Soomaaliya xilligan gashay marxalad cusub kadib markii uu khilaafka dhinaca awoodda iyo maamulka uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kaas oo soo ifbaxay 2 maalmood ee la soo dhaafay. ra-iisul wasaare Rooble iyo Uhuru Kenyatta ayaana yeelan doona arrimo badan oo ugu horeyso xiriirka labada dowladood, soo celintii dhinaca ganacsiga ee labada dowladood oo Kenya iyadu ay dan weyn ugu jirto taasoo ay u badan tahay in ganacsiga qaadka ee Kenya ay keeni jirtay gudaha Soomaaliya dib loo furi doono. dhanka kale Soomaaliya qodobada ugu waaweyn ay wadato ama hordhigi doonto Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ah safarada dhinaca Soomaaliya iyo Kenya ugu horeyso viisaha dalkugalka ee dalkaasi Kenya iyo waliba sidoo kale in Kenya ay ka cudur daarato duqeymadii ay ka geysatay gobolka Gedo taas oo xasuuq shacab ka dhacay bilihii la soo dhaafay taas oo sii xumeysay xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. ra-iisul wasaare Rooble ayaana wareegto ka soo baxday villa Soomaaliya gaashaanka u dharuuray kaas oo uu ku sheegay in isagu uu mas'uul ka yahay awoodda dastuuriga ah ee dalka isla markaasna uu awood u leeyahay in xiriir diblomaasiyadeed uu la sameeyo dalal kale. wixii intaasi ka dambeeyay waxaa soo ifbaxayay khilaafka dhinacyadani oo gaaray heer ay warbaahinta isaga jawaabaan balse villa Soomaaliya ayaa intaasi kadib aamusan ilaa iyo haddana kama soo jeerin wax war oo dhaafsiisan qodobadii ka soo baxay maalmihii la soo dhaafay. dhanka kalena Puntland maanta waxay ugu dambeyntii shaaciyeen liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee u tartamaya kuraasta taalla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. kadib shaacinta liiskan ayaa waxaa kuraastooda waayay ilaa 9 musharax oo ka mid ah xildhibaanadii hore aqalka sare ugu matalayay dowlad goboleedka Puntland kuwaas oo aan ka soo muuqanin liiska 22 musharax ee u tartami doona 11 kursi ee taalla Puntland. xubnaha waay kuraastooda liiska laga reebay ayaa kala ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shukri Aadan Maxamed Daahir Sheekh Nuur, Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere, Hodan Maxamuud Cusmaan, Cabdirasaaq Xasan Cismaan, Saciid Xasan Cusmaan iyo Maxamuud Axmed Mashruuc. sidoo kalena waxaa liiska kasoo muuqda siyaasiyiinta haatan xilalka ka haya Puntland waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Puntland Cabdullaahi Cali Xirsi Timcad, wasiirka dekedaha iyo gudoomiyaha bari Cabdisalaan Abwaan. dhinaca kalena waxaa kuraastooda mar kale dib u difaacanaya oo liiska kasoo muuqday madaxweynihii hore Puntland Faroole iyo weliba Farxaan Cali Xuseen oo horey uga tirsanaa golaha aqalka sare ee uu haatan muddaxileedkiisu u dhamaaday. guddiga doorashooyinka Puntland ayaana sugaya inuu ku dhawaaqaan xilliga rasmiga ah ee dhacayso doorashada aqalka sare si loo sii xulo senatarada maamulkaasi. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaana hore u qabtay doorashada aqalka sare waxaana senataradoodii ugu horeeyay lagu soo doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. sidoo kale saacadaha soo socda waxaa la sugi doonaa in iyagana lagu dhawaaqo liiska musharaxiinta maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo iyagu ah labada maamul ee ugu dambeeya waqti xaadirkan ee laga doorsugay inay soo saaraan liiska musharaxiinta u taagan kuraasta aqalka sare ee maamulkooda. wararkan helinayaan sheegin magaalada Dhuusamareeb
ay jirto khilaafyo dhinacyadani ku aadan oo ah cidda liiskani lagu dariyo cidda laga reebiyo, maadaama ay magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin inta badan siyaasiyiin rugcadaa ah iyo kuwa awoodo dhaqaaleed haysta intaba, kuwaasoo iyagu rajeynaya inay ka dhex arkaan liiska musharaxiinta senatarada aqalka sare ee maamul goboleedkaasi Galmudug oo iyadu dhowaantan la shaacin doono. dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu inta uusan ka bixin garoonka magaalada Muqdisho qaybta VIP da garoonka diyaaradaha waxa uu kulan kula qaatay laamaha amniga oo furay xoojinta amniga guud ee wadanka gaar ahaan caasimada Muqdisho. ra-iisul wasaaraha ayaana kula dardaarmay saraakiishani in ay xil gaar ah iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka dalka ka bilowday. dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday doorashooyinka iyadoo dhowaan senataro ka tirsan aqalka sare lagu doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. kulankan ayaana imaanaya kadib markii xalay magaalada Muqdisho qaybo kamid ah wadooyinkooda la xiray sida ay aan xogta ku helnay, taas oo la sheegayo in ra-iisul wasaare Roble uu amray in si degdeg ah lagu furo, inkastoo laamaha amnigu iyagu ay sheegeen inay ka war heleen sir ku saabsan in magaalada ay soo galeen baabuur qaraxyo ku xiran yihiin, kuwaas oo laga cabsi qabay inay isku qarxiyaan ama la dhigo meelaha ay dadweynaha isugu badan yihiin. ra-iisul wasaare Roble ayaana laamaha amniga inkastoo aan la shaacinin cidda uu la kulmay, haddana waxa uu kaliya lagu soo gaabiyey in uu la kulmay laamaha amniga magaalada gaar ahaan garoonka Muqdisho qaybteeda VIP da in uu kula kulmay saraakiisha laamaha amniga ee dalka. ma la carabaabin magacyadooda, balse xogtan helin ay sheegaysa in aysan saraakiishana ku jirin baa layiri taliyaha booliiska ciidamada xoogga iyo taliyaha nabad sugidda oo labadoodaba aan markaasi joogin goobta, balse waxa uu la kulmay sidaan xogta ku heleen qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isagu uu si gaar ah ugu xil saaray baa layiri in uu amniga magaalada Muqdisho sugo, inkastoo xogtan helin qaarkeed ay sheegayso in arintu aysan ilaa hadda laamaha amniga la kulankooda aysan wax badan ka bedelin baa layiri qaybaha dhanka maamulka ra-iisul wasaare Roble. balse wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble inta uu dalka ka maqan yahay oo arrintan si gaar ah ugu xil saaray baa layiri gudoomiyaha ama taliyaha ciidamada xoogga booliiska Soomaaliyeed oo uu sheegay in isagu mas'uul ka yahay arrimaha amniga ee guud ee dalka gaar ahaan doorashooyinka iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho. intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaa warkeena tan iyo kulan dambe. nabadgelyo.